اهلا بالكومن إلهي بما تسكر سبحانه وتعالى ملك هوريتو استقا امهد الينا ملك اللواد وحن مالت محوها هاي امهد الينا داد كيسو اجيبي او دعودا اني كسو قيب قنا حفلة دن مانتي لو قوانا يو لوكال كان سيدا لغا هادلي رونتي هوش ماشي انا وحي قادتي وقت بدن بي قادتي وحي صوب اللواتي لبادو كون يشاني تبانكي وحي نسو قبا قبو دي labada kun iyo labaatankii laakiin in la furo ayay ahayd mar horeeto corona dartiis ayay dib ugu dhacday in laga faa'iideysana way ahayd mar horeeto diyaar bay ahayd hawshan qiimaha marka oo lokaalka ugu fadhiyo markii loo fiiriyo waxaan ka sugeyno waxaan ka sugeynaa weyn waxaan noogu fadhiyo iyo waxaan ka sugeyno waxa ka weyn waxaan ka sugeyno ayaa weyn qiimaha uu ku fadhiyaa runtii aad u badan ayuu ku fadhiyaa iibkiisu waxa waa 15 milyan lacag dheeraad ah lacag 3 milyan way gashay dhismihiisa way gashay duuduu markaa waxa la isku dhigi karaa 18 milyan ayuu ku fadhiyaa marka lokaalka qiimahaas iska leh waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideysto oo looga faa'iideysto dhinac walba khaasatan caruurta hadda halkan joogta ee dhulkan ku dhalatay in kor loo soo qaado wacyigooda tacliintooda dhinac walba dad isku miisaamin ay noqdaan inay noqdaan maalinta ayaa loo baahan yahay taasaan kulli ana naftiida u sheegaya tiinana u sheegayaa runtii maanta taariikhdu waxa waaye 2021 bisha lixaad 26-keeda sidaa kulli ii muuqata hadda waxaa la gelayaa xilligii fasaxa ayaa la gelayaa fasaxa marka laga soo laabtana waxa waaye insha allah qorshihii meeshaan lagu dhaqi lahay iyo jadwalkii waxaa laga rabaa maalinta maxaa waaye maamulka masaajidku inay dejiyaan ayaa laga rabaa hadda masaajidkan macnaha lokaalkan kamal liito toofiiq boosishinka in laga iibiyana toofiiq ilaahay ku timiday sababtu waxa weeyaan meelo badanna waa tagnay oo biidyelo kalaan tagnay meelo kalaan tagnay meelo kalaan aan soo fiirinay soo qiimeynay waxa markaa inala haboonaatay meeshan in maalinta muxuu ahay la iibiyo bad ahaan bal ahaan way nagu filan tahay waxa weeyaan koridoorka hadda aan fadhino waa 5 fasal dhinacaas kaletana waxa waaye 4 fasal albaabadan arkaysa waa la xiriyaa halkan fasal bay noqonaysaa halkaana fasal halkaana fasal halkaana fasal halkaana fasal fasalka ugu yarna waxaa loogu talagalay 20 qof ama 20 caruur inay fadhiistaan ayaa loogu talagalay xaggan kalena waxa waaye 4 fasalaa jirta iyo qaaco kaleto weynoo maalinta muxuu ahay meel dadku ay ku nasanayaan markay soo galaan waalidiinta ilmaha keenaysa ama ilmaha sugaysa oo kaleeto facility kale waa leeyahay ama musquliya hadday tahay meelihii maalinta macalimiintu ay ku qaadan lahayeen bowsaha ama ay fadhiisan lahayeen haddii ay tahay waa leeyahay meelihii ay ku nasan lahayeen marka waalidiinta iyo macalimiinta way leeyihiin 2 qaybood waa marka qaybtaasna waxa waaye musqulahii hore ayaa ku yaalla waa ragga qaybta hadda dhinaca iga jirta oo markii lasoo galo bidixda kaa qabanaysa waxa waaye waa qaybta ragga weeyaan musqulaha ragga waaye koridoorkan marka la marana waxa waaye qaybta oo ku aadan maaragta maxa waaye ugu dambeysa waa musquliyihii dumarka facilityga loogu tagalo dhan waa u dhameysan yihiin handicapkii waa leeyihiin caruurta xataa meeshii balaayaha looga bedelay waa u diyaar waaye shaahoodana dumarka xaggaasay ku karsanayaan insha allah runtii wax ilaahay looga mahadceliyo waaye waxa markaa arrintan ay ku imaan kartaa looga faa'iideysan kartaa waa isku duubni waaye marka waqtiguna waa yar yahay waa maaragtay sida ii muuqata inaan microfogan wareejiyo waaye intaas iyo ka badan baa laga hadli karaa laakiin intaasaan kusoo gaabinayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.